أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسود وغادة واركة قلم نمي أعلن سيدة ميديا وقلم نمي سنين أخضبها حساسي هاي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حوق حساسي هادقال كحلبان مهد سلادية أحمد معلم فقي أيا ويرر حوق نسكو قاضي حلبان مهد سلادة أيا صو ساري قرال وقود جواب أيا وزير كي سعسلي أقل مدد أحمد معلم فقي وحونا قرال كمهد سلاد كسو آدي يا إيادو أحمد معلم فقي أو شالي قلب شير جرائد qabtay kaas oo ku weeraray siyaasiin uu ka mid yahay xilibanka salaad faqi ayaa sheegay in dadkii shalay hortaagnaa muddo kororsiga ay hadda dhawso mareeb ka dhahay nidaamkii dawladda galmudug ayaa lagu ciyaaraya wax ka jira ma leh lagu ma ciyaarayo nabadgelyada galmudug ee faa'iido ugu jirta ahlu sunna inay joogto 10kii maalmood oo ay joogeen waa laga dareemayaa deegaanka oo al shabaab waa arareen ayuu yiri xiliban faqi waxa uu sheegay in dadkii shalay farmaajo ka diiday muddo kororsiga ay maanta u muuqdaan kuwa kala wareegay oo dhahay ahlu sunna dagaal ha lagu qaado soo u ekaan mayaan niman shalay diidanaa nidaamkii iyo madaxweynihii jiray laakiin shalay waan ku raacsanaa go'aankaasi balse kan kuma raacsani ayuu hadalkiisa ku sii daray sidoo kale xiliban faqi oo u muuqday inuu si gaar ah u weerarayo mahad salaad ayaa yiri waxaan garan la ahay musharaxil ku raba in dadka reer guraceel la barakiciyo aniga waan fahmi waayay kursiga guraceel yaalla ee dadka loo weerarayo oo nin musharax ahi inta meel soo istaago u leeyahay dadkaasi waa in la weeraro jannadii al-shabaab naga raadinayay ayuu noola mid yahay kursigaasi musharaxiinta waxaa leeyahay ka fiirsada fidnada socota qayb ha ka noqonina ayuu yidhi mahad salaad oo u jawaabay axmed macalin faqi ayaa qayb ka mid ahi qoraalkiisa ku yidhi abtigay faqi waxaan leeyahay durbaanka aad tumayso waan fahamsannahay abtiyow ee ilaahay ha ku soo nabad aruursho si kastaba ha ahaatee xildhibaan iyo wasiirkii hore faqi ayaa si xun u weeraray madaxweyne axmed cabdi kaariyo qoorqoor islamarkaasina uu sheegay in uu dagaal u tafaxeydanayo sidii uu u baabi'in lahaa ahlu sunna waljamaaca iyo dadkaasi halkaasi degan si kastaba ha ahaatee si xun ayuu u weeraray xildhibaanmaha salaad iyo xildhibaanadii kale ee sheegay in guraceel laga qabsado ahlu sunna waljamaaca fadlan haddii aad ka mid tahay daawadayaasha ku xiran calan sida meediya ra'yigaaga ka dhiibo xaaladda guud ee dalka khilaafka ahlu sunna waljamaaca iyo galmudug madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble khilaafkooda dardargelinta ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble doorashooyinka uu iminka wado iyo howlaha sida uu u wado taageeradaada iyo wax kasta iyo fikirkaaga ka soo dhiiba calan sida meediya haddii rabbi qadaro waanu soo dayn doonnaa codkaaga haddii uu nasiib u yeesho aad ayaad u mahadsan tihiin dadkii horay u soo dhiibtay ra'yigooda si weyn ayaa loo daawaday dad badan ayaa ku farxay si kastaba ha ahaatee haddii aad ka mid tahay bahda calan sida meediya 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ka hadlaya markaa xaaladda marka dalka ka jirto sidaad u aragto bismillah waa khaliif cabdi ku nool UK mar labaad waxaan codsanayaa codkayga in lasii daayo nimayahow haddaadtiin calan sida meediya waad mahadsan tihiin maxaa yeelay dadka codkiisa in la gudbiyo waa muhiim media waa muhiim waa seefta keliya maanta shaqaynaysa weeye caalamku mediahaas ku kala socdaa waxaan rabaa inaan 2-3 kelime ka idhaahdo arrintan ku soo cusboonaatay galmudug waxaan horta si baaq ugu dirayaa galmudug shacabka galmudug dhammaan meel kasta joogaan daafaha caalamka arrintaas walaalayaalow in la qaboojiyo ayaan marka idinka codsanaynaa arrintaa walaalayaalow horta reer galmudug haddaadtiin la qaboojiyo arrinta wada hadal lagu dhameeyo maamulka galmudug iyo ahlu sunna waljamaaca iyo shacabka galmudug arrintaa si walaaltinimoah lagu dhameeyo waxaan idin leeyahay oon idinku celinayaa walaalayaalow shacabka galmudugow walaalayaalow dhibaato badan baad soo marteen dagaal hadduu waxtari wax badan baad soo qabateen faa'iidana waad keenteen khasaarana wuu dhahaa nafaf badan baa baxay ilaan run baa fiican ma ogtahay marka walaalayaalow waxaan idin leeyahay cadowgu yuusan idinka faa'iidaysanin hadda cadowgu yuusan idinka faa'iidaysanin cadowgu yuusan idinka faa'iidaysanin waqti xasaasi ah oo doorasho ayaa lagu jiraa ra-iisul wasaarahan dhabarka ha ka tooganina ra-iisul wasaaruhu wuu dadaalahayaa khayr allaha siiya rooble rooble wuu dadaalahayaa khayr allaha siiya ayaan leenahay walaalayaalow idinkoo ixtiraamahaya keliya ra-iisul wasaaraha arrintan ha la dejiyo si walaaltinimo ah ha loo wada hadlo bini aadamku wuxuu isu gartaa wada hadalka xooluhuna urka ayay isku fahmaan marka walaalayaalow baaqan anigu dirahayaa waxaa weeye baaqa meel kasta laga dirahayo dagaankan muqdisho baaqaqa ay dirahayaan
ayaan ka mid ahay khaas ahaan waxaan raacsanahay oo ku celinaya baaq laga diray degmada kaxda ayaanan u wara ayidahay aan ayidahay waxaan jecelahay calan sida hadda tihiin inaad sii deysaan baaqa kaxda laga diray baaqaasi aad buu muhiim u yahay niman odayaala oo maxaan ku dhahaa rixima oo isku dayahaya si walaaltinimo arrinta inay u galaan ayaa baaqaa soo jeediyey salaadiin iyo odayaal iyo maxaan ku dhahaa wax garab waxaan ku xoojinayaa ragalmud walaalayaal dad fiican baad tihiin madaxdii soomaaliyaad tihiin dad wanaagsan baad tihiin dad shaqo badan soo qabtay baad tihiin dad shaqo badan hayaad tihiin dad dowladdan kala wadaad tihiin marka walaalayaalow cadowgu yuusan idinka faa'iidaysanin cadowgu markaan cadowga leeyahay xaqiiqatan waad fahmaysaan dad badan baa ku farxahaya maanta galmudug inay burburto anugu waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed shacabka galmudug arrintaas xal ha lagu dhammeeyo arrinta ayaan qori bismillaahi raxmaan raxiim calan sida meediya bismillahi raxmaan raxiim calan sida meediya weyne salaamay 14-ka 100 magacaygu waa cismaan cilmi waxaan idiin sheegayaa farmaajo iyo fahad iyo qayre nimankan farmaajo horta february 8-deedii u dhacay waxa ka dambeeya waxna ma dallacsii karo waxna ma ridi karo waxna ma sheegi karo waa nin meeshaa iska fadhiya dadka la tashanayo le farmaajo iyo dowladda iyo waxa la sheega ninkaanu maxaa maahayn waxa weeye halkaasuu fadhiyaa waa dhacay mataqaanaa 7-deedii february uu ekeed kadib ninkii amarka qaataa waa dambiile haddow militariya iyo haddow booliis yaha intaba waa dambiile xukunka roob la haya shaqadiisa mataqaanaa ummaddu waa inay roobna ku taageertaa shaqadiisa barqaa baarlamaanka hortiisa lagula wareejiyey awood kasta lagula wareejiyey doorashada iyo amniga wax walba mataqaanaa amnigiina waa wadaa doorashadiina waa wadaa marka amnigiiya laga calqalataynaya marka ummadda la haysta labada nin loo sino waxa weeye horta soomaalidu waxa weeye dhibka ay hays qabaa waxa weeye nin dambiila iyo nin gardaran iyo niman gar leh ay sinayaanay leeyihiin labada nin ay leeyihiin marka taasaa soomaalida dhibaato ka haysa soomaalida waxeedu sidaasiyan wegad ku hagaagay qofkaana waryaa horadaad tahay ninkaana sax weeye dhihi maayaan waxa weeye farmaajo maxkamadda heegaas ka sharci laga geeyey waxaana la jira khayre iyo fahad iyo islow ducaale iyo waxaa la jira wax allaale iyo wixii wasiiradii ahaa jiray oo olaf waagii ka dhigay mataqaanaa argixisada ka dhigay qalbigahna dhiibay dadka baarlamankii waxaa laga soo bilaabayaa maalintii ay ninka la yidhaahdo jawaar kala wareegeen xukunka oo yidhi sharciga keena ee sharcigama ay diidaayeen maalintaasaa sharciga la tuuray maalintaasaa laga soo bilaabayaa halkaasaa laga adfeesgaranaya ciddii wax ka maqanyihiinay qorta nimankan maxaakiinta la leeyahay oo sheekh shariif iyo bal inay qaa'imeen yihiin mataqaana dadkii la leeyay 19-kii dadkii la laayay may sheegin iyagiiyaa xukun raadinayay ummaddii wax ka dooraya waa maxay dadkii la laayay maba sheegayaan mataqaana wixii uu ninkaanu laayay ma sheegayaan marka waxa weeye dalka kiiska waxaa laga soo bilaabayaa ninka la yidhahdo jawaari wixii ka dambeeyay in cabdishakuur bariire takaadiirtii dadkii xamar lagu laayay baydhabo kid waxaana kula jira qoorqoor iyo lafta gareed iyo shube kii loo dhiib jiray gaalshinaho lahay landheeran ku ahay kismaayo lahay odagii xumaaya laayga ahay iyo mataqaana dhafooracadde iyo mudde iyo mursal iyo waxaa kula jira waxaasoo dhan baa kula jira way qoran yihiin dadkii criminaalka wasiiradii ha ku jira wax alla waxaa ku jira kuwa baarlamaanka ku jira oo aamin jeesow iyo cayaar jecel ah ku jira waxaasaa iyo faad waxaasaa dembiga la wadaaga keligii maahan rag badan ilaa 500 ah lasoo xirayaa aad arki doontaan kiiskoodii waa la aruurinayaa tirsiga ku jira calan sida ummadda dasaa u sheega taas ogaada calan sida arrintaasaa lagu jiraa arrintaasaa socota lacagtiina waa la gurayaa xaafiis nairobidana laga furay xaafiis australia america meel walba mataqaanaa ingiriiska meel walba xaafiisyaa laga furay lacagtii lagu aruurinayo marka mar dhowa waxaan la wada geynayaa liiska waa la qorayaa nimanka iyo xumaa qurunka meelaha lagu qarinayo ha moodinina inay fakanayaan oo khayre qurunla iyo islow ducaale iyo qoorqoor iyo mataqaanaa waxaa ka fakanaya cali guudlaw waxaa ma lahayd cali guudlaw waa ka fakanaya waare iyo cali guudlaw wey waa ka fakanaya waare waaba laga gardaray cabdullah casool waa laga gardaray nimankaas waa ka fakarayaan waxa weeye kuwa galmudug iyo kuwa baydhabo labadaasu mataqaanaa waa criminal waa gelayaan
ساسا جيتي اوغادا. السلام عليكم. السلام عليكم على سيدة ميديا وإذن السلام يا مقعي ورقي وغري إذن كوبو حرنان جرتي نكستو بريان دباء مشكولي أنا إيه قوحان ربا إنا نكا هادلو لبا أحرن تنقوه ريسو حواي إنت فرماج فيلاد أوفرليو لغا ما يابو ودن كان إن أي دور شكال لعدو تنكالي أرنت قل مذوك واحد دبادة كري حايو وفرماجي يفهد وحقيقة وحال الربا إن معوها ليرادو ريز الوزارة إن عيب لو يلر يضل لهايو تدكيسي أيو حتى هيشي سينواي سي أي ماشا أي كسي جوغان warkay wuxuu ku egyahay farmaajo jilada idoon laga saarin waxa gaagaya ma jirto barkii ma oga cid soo dooranayso ma oga asaga inuu soo baxayna waa uu ogyahay waxa ay meesha u fadhiyaan sidii lagu carqaladeyn lahaa doorashada hadda aqalka sare waa dhamaaday golaha shacabka ayaa la galayaa mar hadii uu maaragtay dad wada dhashay oo maanta uu maaragtay kaga faa'iideysanayo inuu iska horkeeno si uu meesha ku sii joogo farmaaj ma joogayo laakiin dadka wax ka qaban karo waxa waaye badbaado qaran in badbaado qaran ay meeshan ku soo noqoto golaha shacabka waa dambeeyo otherwise in ra'iisul wasaaraha oo mowqifkiisa uu cadaado uu yiraahdo xamarad guriga ijaaranaysaa kaab barkii waa ka shaqeyn waaye marka ilaahay ha fududeeyaan leeyahay idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin sida maaragtay quruxda badan oo maaragtay aad ula maaragtay opportunity aad u siiseen ummadda soomaaliyeed aadan idinkaga mahadcelinayaa waa idin salaamayaa dhammaan shaqaalaha calan sida media aniga always waxaan soo qori jiray maaragtay comment inkastoo briyaan iska mashquulin laakiin idaacaddeenna weligeedba waa aan ku xirnaa عافية عافية ماد إن شاء الله تعالى شقونا أكسا سلام عليكم دقائشتو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك تهي لباتة دلك